وتهي أدبل ما تنتهي وحنا هذا إن دنكاس يو ودنكا سوريا يا تركيا ويا جلفتو ذا عقبات كره هاي ستو ومدوين كي قدام بيبا أي أرهمو كردوان كسو كرديين ودنكا تركيا أي وحا أشاقي إن أفر كمي ذا أسكرتيسا أي كردنتين أما أي كوغيريودين ويرر أي كسو قادين غيدا مضا ودنكا سيريا ساقال كلانا أي كردا وعمين تركيا أي وحا أسيدو كريتا وحا أشاقي إن غيدا مديسا أي قادين دقال رغال عليس أه أو أي كدلين صدن إيا شنكا مي ذا غيدا مضا سوريا وحا ور أه lagamaha iyo dhinaca Suuriya oo ku saabsan arintaas kumanaan shacab ah ayaa ka qaxay goobahi ay ugu arintaas ka dhacday ama ay dagaalada isaga horimaadku ku dhaxmareen ciidamada Suuriya iyo kuwa dawladda Turkiga dad badan oo shacab ah ayaa waxa ay ka qaxayaan guryahooda iyagoo raadsanaya meel amaan ah si ay uga badbaadaan weerarada ay iswadaarsanayeen madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in militaryga wadankiisu ay 46 kamida saldhigyada ciidamada Suuriya si ay ugu ay qabsadeen si ay uga falceliyaan weerarkii lagu qaaday ciidamadiisa waxa uu sheegay in 30-35 kamida ciidamada Suuriya ay weerar rugal celis ah ku dileen Turkiga si xoogan ayuu ugaarsaday una ugaarsan doonaa goob kasta oo ay ku sugan yihiin kuwa fulayada ee dagaalka ku soo qaaday ciidamada geesiyaasha sida waxa yiri madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu digniin u diray Ruushka oo ah in uusan faraha la soo gelin dagaalka ama xiisada ka dhaxeysa isaga iyo wadanka Suuriya sida uu madaxweynuhu codsanayo ma ahan Ruushku in uu isku hor gudbo dadaalada aan wadno ee aanu kaga aargudanayna ayuu leeyahay kuwa cadawga ee wadankeena ku soo qaaday hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu imanayaa xilli wadanka Turkiga uu sheegay in ay 4 ka mid ah ciidamadooda ee la dilay sidoo kale to waxa iyadana taagan in gobolka Idlib oo wadanka Suuriya gudahiisa ku yaala ay tahay goobta sida weyn la isugu hayo arintaasi oo wadanka Turkiga laftiisa cambaareeyna ay kaga soo baxayaan qaar ka mid ah wadamada oo ay leeyihiin wadan kale to ayuu ku duulay wadanka Ruushka oo si weyn ula socda ama arinta wadanka Suuriya taageero u siiyay madaxweyne Bashar al-Assad ayaa waxa la leeyahay arintan sida uu arintan u soo faragelin karo iyo waxa ka iman kara yeyno halkaas iyaga iyo Turkiga isku dhac uu ka iman karo ayaa aad loo hadalhaya ciidamada wadanka Turkiga ayaa halkaas duulaan ku qaaday xilli uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu taageerayo kooxaha ka soo horjeeda dawladda Suuriya halka sidoo kale tan uu ugaarsanayo baacsanayna kuwa kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dawladda Turkiga وتهي داوديال وما سنتهن عبد أحمد يا حمزة سود وهذا مركلته حمزة سوريا يا تركيا سانسان على ذات بلدريم يا ضد بعد انتي أسكر بعد ما تي عقبت هرله بعود إنك تركيا يا سوريا سو كلا ده حكرت إنك استو للي هي صور تجل من نقطة يسونو دجال فور كفول سوريا إن تركيا ودحمره أرنتاس إياه ده بالمركة عن فيرينو وحنكم معنا كره horta Suuriya iyo Turkiga dagaal ma bakil karaan Suuriya waa dal ciidankiisa oo had iska nugul yahay oo Turkigana waa wadamada ugu quwada weyn caalamka waxa la maleeyay inuu nambarka 7 ama 8aad uu soo galo markuu dadka maanta waxyaabaha isku haysto waa undana siyaasadeed oo nin walba uu kala yahay gudahaas laakiin waxa muhiimsan oo ifit u baahnaa xiriirka Turkiga iyo Ruushka oo saameyn ballaaran ku dhaxlay Suuriya soo noqon kara laba shay uu noqon kara waa inay uun isku khilaafaan arintaasi ama in Ruushka uu dhexdhexaadiyo labada dhinac is haysto Ruushka iyo Turkiga hadda waxay muuqdaan inay aad isugu dhow yihiin heshiis ganacsiyeed ayay kala saxdeen bishii 8 ee January bishii dhamaatay tuuba isugu gudbisay gaaska dabiiciga ayaa halkaas laga dhisay dhanka kale waxaad muuqday in waayihii dambe xulufo siyaasad iyo waliba ciidan ahayn bay u muuqdeen hadda waxa la hadal la olay ayaa jirta la qorsheynayo in Ruushka iyo Turkiga ay dhoola tus ciidan hagaajiyaan iyagoo waliba Turkiga wuxuu u muuqday inuu ku xumeynayo reer galbeedka khaasatan Yurub iyo Mareykanka iyo NATO marka waxa la oran karaa Ruushka muhiimadda meesha ka bax ka soo bixi karto unbaa Ruushka iyo Turkiga ma laga yaabin halkani ay isku gacan dhaafaan ama isku khilaafaan oo ay u kala tagaan Cabdi Axmed waxa la leeyahay wadanka Turkiga uu ku khaldan yahay inuu Suuriya gudaheeda intuu galo weerar uu ku qaado ciidamadii Suuriya isaga oo kooxa dawladda ka soo horjeeda taageeraya waa arrinta ugu weyn ee caalamku maanta isweydiinayo ma ku muuqataa in wadanka Turkiga arrintaasi aysan xilligan u habooneyn ama ay tahay mid khalad ah in wadanka kale ku duuro walaal horta kale waxay ku xiran tahay maaragtay hadafka eegu ka taagan yahay ama hadafka maaragtay Ankara uu ka taagan yahay arrintaas laakiin anigu waxaan aaminsanahay xiriirka ganacsiyeed oo u dhaxeeyo maaragtay Moscow iyo Ankara
in Moscow xitaa ay kaga maarmi karto arrimaha Suuriya ku saabsan.